ku haboon maritaan waajibkayna saarana waa ka haddaynu shaqaalaha nahay haddaynu madaxda kale nahay wasiir xigeenka wasiirka agaasimaha howl authority-ka madax waaxyeedada kulli waxaynu u baahan nahay dii hawshayna ka wada shaqayno insha allah waxaan rajaynayaa guul ayaan inoo rajaynayaa waxaan gaar u salaamayaa saaxiibkay mustafa shiine waan isku bolnanahay saaxiibna nahay inuu xafladana maaragtay ka hadloo yimaado aan ugu hambalyaynayo insha allah kulligii waan salaamayaa waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.